Sarkaal sare oo dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegay in talaabo kasta oo hal dhinac oo Israa'iil ugu darsanayso qaybo ka mid ah daanta galbeed ay dib u dhac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadda Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in golihiisa wasiirada ay koodii bisha July bilaabi doonaan wada xaajoodyo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay madaxbanaanideeda ugu dabaqayso dhul ka mid ah kan Falastiin. Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha nabadda Bariga Dhexe uu bishii Janaayo soo jeediyey madaxweyne Trump uu ballanqaadiyo aqoonsashada deegaanada Yuhuuda ee daanta galbeed inay yihiin dhul Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa si aad ah u diiday qorshaha nabadda Trump sababtoo ah waxa uu inta badan Israa'iil u sharciyeynaya dhulka ay ku qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yuhuuda ay dhistay, taasi oo ah wax Israa'iil ay raadinaysay 10 sano. Siiscashada hadalka ku saabsan ku darsashada qayb ka mid ah dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Waa markii ugu horreysay oo Imaaraadka Carabta si rasmi ah uga hadlaan qorshahani. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horey ugu eedeeyay qaar ka mid ah dalalka carabta inay taageerayaan qorshaha madaxweyne Donald Trump oo ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka carabta taageeraya qorshaha noocan ah waxay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus shacabkeeda iyo guud ahaanba bini aadamnimada, ayuu Erdogan u sheegay madax goboleedyada xisbigiisa oo uu kula kulmayaan karaa. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Arabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrein iyo Jordan. Asiim Maxamuud Cabdi, Star TV.